dalka ruushka ayaa waxa uu marti gelinayaa shir aad u ballaadhan oo ay ka qayb galayaan hoggaamiyeyaal badan oo afrikaan ah taasi oo muujinaysa saameynta ay soo taraysa ruushka uu la yeelanayo qaarada afrika midowgii soofiyeeti ayaa xiriir wanaagsan la lahaa qaarada afrika hase yeeshee waxa horey looga digay saameynta dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee uu ku lahaa gobolka ka hor dagaalkii qabowba madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in xoojinta xiriirka uu afrika la leeyahay ay tahay ahamiyad koobaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka way iska caddahay in joogitaanka Moscow ee Afrika ay tahay mid dhinacyo badan haatan ay dib u soo dhisayso xiriir uu midowga Soofiyeeti la lahaa qaarada Afrika wakaaladda wararka Ruushka ee TASS oo maalmo ka hor wareysi la yeelatay madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in xiriirka Afrika iyo Ruushka uu soo laabanayo waxaana uu sidoo kale ka hadlay ballanqaadyo ay u sameeyeen Afrika Ruushka ayaa sanadihii dambe aad u xoojiyay xiriirka siyaasadeed uu la leeyahay qaar ka mid ah dalalka Afrika oo waxaa dalalkaasi Ruushka booqday 12 hogaamiye oo Afrikaana tan iyo sanadkii 2015 halka lix kalena ay booqasho ku tageen Ruushka sanadkii 2018 ujeedka iyo xiriirka Ruushka uu la leeyahay Afrika ayaa waxaa muuqata inay caqabad ku tahay saameynta dalalka reer galbeedka ay ku leeyihiin qaarada taasi oo aad u muuqata sanadkii lasoo dhaafay la taliyihii hore ee amniga qaranka Mareykanka John Bolton ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ujeedkiisu yahay sidii looga hortagi lahaa saameynta sii kordhaysa ee dalka Ruushka iyo Shiinaha ay ku yeelanayaan qaarada Afrika. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, Warkistar TV.